maxamed cabdiraxmaan ilkaas oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha guurtida soomaalilan ayaa waxa uu hambeliyeeyey guud ahaan ardaydii ka qalin jabisay jaamacadaha dalka isagoona sidoo kalena ugu baaqay ardaydaas inay aqoonta ay barteen dalkooda ku horumariyaan markaas soomaaliland maanta maxaa faa'iida marka la isweydiiyo ama tatawurka ku socota intuu leegyahay waxaynu ka qiyaasaynaa miqyaaskaynu qaadanayna waxa weeye waa aqoonta ka soo baxaysa jaamacadaha dalka maanta intay laagta tihiin waxaan filayaa iminka anigu halkan uga faa'iidaysanayaa dhammaan ardaydii jaamacadaha ka qalin jabisay wiikagii ugu dambeeyey iminka waanu ducaynaynaa waxaan leenahay ilaahay cilmigaad barateen kuwo idinka iyo dalka iyo dadkiisaba anfacay ilaahay ha ka dhigo farxad bay inoo tahay meelaha horumarka iyo tadawurka ummadii leedahay laga qiyaasana waa ka mid dhaliil ma leh qof waxbartay waxa ay mar walba hoos u dhigaysaa tayada waxbarashada intay nooga soo baxaysaa waxay hoos u dhigaysaa mar walba baahida aynu ajaanibka dibada ka imanaya ee dalkan inay ka shaqeeyaan u imanayaa inay hoos u dhacdo inay badan yihiin way badan yihiin oo dad badan baa inoo soo baxay laakiin dalkani wuxuu u dihan yahay khayraad fara badan buu leeyahay maalgashiyo fara badan baa ku soo socda maalgashiyadaasi in loo helo aqoontii oonu aqoon dibadda uga imanin dee waa ilaahay mahadi marka dhaliil ma leh waxay leedahay in la bogaadiyo waxay leedahay in la dhiirigeliyo waxay leedahay in la yidhaahdo ku samra waddankiina way imanaysaa dad yaryar baa tihiin waa u da'yar tihiin sannadaha soo socda dalku sidan uu iska bedelaya iskaashiyo fara badan iyo maalgashiyo fara badan baa imanaya dadka lagu xisaabtamayay dowladdu shuruucda u samaynaysee loo qiimeynayay inaan aqoonta aa leedihiin dibad inaanay ka iman unbaa dowladnimadu mas-uuliyaddeedu saaranta in la qiimeeyo ajaaniibka ama dadka shaqada inoogu imanaya in dadkii aqoonta u lahaa wixii halkan inoo joogay in halkan laga qaato taana waa rool dowladdu xukuumaddu ay leedahay runtii waynu ku dhiirigelinaynaa iyadana inay qaadato roolka oynu nidhaahno dhammaan ajaaniibta ama shaqaalaha ajaanibka ee waddanka ka howlgelaya wixii aqoontoodu ay gaarsiisan leenahay soomaalilan dadkeedu ay leeyihiin inay ka shaqeeyaan ayaynu ka saaraynaa meesha waxa kale aynu ka saaraynaa oo aanu ku dhiirigelinaynaa xukuumadda in oo dhacda runtii marka laga hadlo in laba inan oo isku aqoonahoo midna ajaanib yahoo dibad laga keenay midna waddanka u dhashay inuu ka mushahar bato ninka dibadda laga keenay ajaanibkii hay-aduhu keensadeen iyagoo isku aqoona oo isku nidaama oo isku magaraysa marka waa waxyaabaha aynu dowlad ahaan u abuurannahay inaynu wax ka qabanno laakiin dadka soo baxaya ama jaamacadaha inoo kordhayay iyo tayadooda in la tayeeyaana meesha way ku jirtaa laakiin ma qabo dadka soo baxaya inay dad tayadoodu liidatayn yihiin. Saeib Shafeec, Telefishinka Star.